wafdigan uu hogaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle asigoo howl shaqo ugu maqnaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaana gagada diyuuradaha magaalada jawhar ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdi xuseen geedi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka canab axmed xuseen iyo qaar ka tirsan xildhibaanada hirshabeelle maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo kan degmada jawhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada jawhar soo dhoweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka hirshabeelle daa'uud xaaji ciro waxa maanta magaalo madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane dr maxamed cabdi waare oo ay la socdaan xubno labada gole ee dowladda ah muddooyinkan dambe waxa uu ku sugnaa magaalo madaxda dalka ee muqdisho isagoo halkaa u joogay howlo shaqo oo muhiim ah intii uu muqdisho joogay waxa uu madaxweyne maxamed cabdi waare uu kulamo la qaatay kuwa guud iyo kuwa gaargaar ahba madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya muraha ugu weyn ee kulamadoodana waxay ahaayeen arrimaha la xiriira amniga oo runtii aad ogtihiin sidii amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle looga shaqayn lahaa ciidamada Hirshabeelle iyo ciidamada qaranka Soomaaliya sida isaga kaasha lahaayeen deegaano badan oo kooxaha cadowga ah ay gacanta ku hayaan sidii looga saari lahaa intaa kadib kulamadaasi guul ayay ku soo dhammaadeen sida hadda aragtaanba waxaa howlgallo xoogan oo lagula dirirayo kooxaha nabadiidka ahba ay ka socdaan deegaanada deegaano badan oo Hirshabeelle ah sida magaalooyinka ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada dhexe oo kale oo magaalooyin ka mid ah waxa kale oo runtii jirta intii madaxweynaha oo ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la qaatay hay-adaha deeq-bixiyaasha ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlayeen waxay ahaayeen arrimaha la xiriira horumarinta dhowaanna haddua la yidhaahdo wiigan gudihiisa waxaa bilaaban doona ilaa iyo lix mashruuc oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay qayb ka yihiin xarumihii madaxtooyada aqalkii baarlamaanka iyo mashaariic badan dhowaanna sidoo kale waxaa bilaaban doonaa dhismaha waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jawhar marka kulamadaas ayaa ugu muhiimsanaa kulamadii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxda ugu sarreysa dalka oo kula qaatay magaalada Muqdisho waa maasantihiin shirkeena jira idna waynoo intaa liban cabdulli maxamed liban lakiman star tv jawhar